Ilaa 400 oo arday oo ka soo baxday fasalka dugsiga sare ee iskuulaadka dalka ayaa u fadhiistay imtixaanka deeq waxbarasho oo sanad waliba ay bixiso hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Ardayda ku guuleysata deeqdan waxbarasho ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa fursad u heli doona ka mid noqoshada kulliyadaha kala duwan ee jaamacadaha iyada oo agabka waxbarasho iyo lacagaha fiiga laga bixin doono. Waxaana ay heli doonaan seminaaro sare lagu qaadayo aqoontooda. Xaflad lagu dahfurayay ayaa lagu qabtay mid ka mid ah xarumaha waxbarashada jaamacadda Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada dawladda, hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo jaamacadda Muqdisho. Ugu horeyn munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay Dr. Mahdi Maxamed Abubakar, madaxa xiriirka jaamacadda Muqdisho, kaasi oo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin inay marti geliyaan imtixaanka deeq waxbarasho ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Waxaa sharaf noo ah maanta ay taariikhdu tahay 3 Agoost 2021 inay nagala soo qayb galaan ama aan ku bilowno maanta halkan imtixaanka aan qaadayno ay qaadayso Hormuud Salaam Foundation, inaan ku qaadno halkan isagoo nagala qayb galayaan wasaaradda waxbarashada oo nagala jooga Agaasime Ismaaciil iyo madaxdii Hormuud Foundation Salaam. Ama waxa weeyaan waa sharaf bay noo tahay runtii inaan hoolkan jaamacadda Muqdisho aan ku qaadayno maanta imtixaan loogu talagalay dadka ka faa'iideysanayaan dhalinyarada jiilka soo kacaya ee danyarta ay ka faa'iideysanayaan. Dabcan Hormuud Foundation ama Hormuud si guud iyo jaamacadda Muqdisho waxaa ka dhexaysa wada shaqayn. Guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac oo isna xafladda ka hadlay ayaa tilmaamay in barnaamijka deeq waxbarasho oo ay bixiso hay'adda uu qayb ka yahay barnaamijyada lagu horumarinayo waxbarashada isla markaana lagu garab istaagayo dhalinta dhammaysatay dugsiga sare ee aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha jaamacadda. Runtii farxad ay noo tahay maanta sanad saddexaad in imtixaankan aan qaadayno. Imtixaankan waxay tahay in bulshada lagu celiyo waxyaabaha bulshada maarata ka yimid, taasoo weliba xoogga la saarayo horumarkeeda, xoogga la saarayo in bulshada wax barato. Marka waxaan rajaynayaa imtixaankan runtii waxaa ka faa'iideystay oo maanta u fadhiisanayo ilaa 400 arday. Aan rajaynayna insha allahu inay kasoo baxaan dadkii sax ahaa, inay kasoo baxaan dadkii rabay inay bulshadan ku sameeyaan horumar. Waxaan rajaynayaa in dadka imtixaan galayna ilaahay u fududeeyo. Waxaan kadoo rajaynayaa in bulshada Soomaaliyeed meel walba joogaanna ay barnaamijkan maaragtay ka faa'iideysan doonaan. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cusmaan oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa ku ammaanay hay'adda Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka qaadanayso taageerada waxbarasho ay siiso jiilka soo koraya. Waxaa farxadii ah oo aan mar walba aan ku farxnaa ama aan ku farxaa inaan gobyo ka noqdo meel waxbarasho lagu taageerayo. Maanta waxbarashadan taageerka ah waa ka duwan tahay kuwii hore aan ka qayb gelin jirnay jaamacadda qalinjibinaya ama iskuulo la furaayo ama jaamacado seminaar qabanaya. Maanta waxaan joognaa meel arday Soomaaliyeed oo lagu caawinayo, ayna ku caawinayso mu'asasada ama foundationka Hormuud Foundation oo lagu bartay inay bulshada gargaaraan. Qaar ka mid ah ardaydii nasiibka u heshay in ay u fariistaan imtixaankan ayaa tilmaamay inay aad ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka barnaamijkan deeq waxbarasho ee Hormuud, iyaga oo rajo ka muujiyay inay ka mid noqdaan ardayda fursadda u hesha in ay ka faa'iideystaan deeqdan. Runtii magacaygu waa Aisha Cali Xaashi. Imtixaanka maanta galayo waa deeq waxbarasho oo Hormuud ay soo bandhigtay. Waan ku faraxsanahay imtixaankan galayo, waxaan ka rajaynayaa guul. Magacaygu waa Cabdixaamid Ismaaciil Cabdixaseed. Imtixaanka galay aad ugu faraxsanahay deeq waxbarashada Hormuud Salaam Foundation. Maadooyin kala duwan oo iskuulka kusoo doorto runta maado aad iyo aad dartay nasiibkayga, aad ugu faraxsanahay. Waa rajaynaya insha allah inaan ku guuleysto ka mid noqoto. Magacaygu waa Camaar Fowle Dhiblaawe. Iskuulka kasoo qalinjabin waa iskuulka Al-Islaam Primary Secondary School. Sanadka soo qalinjabin waa 2020-2021 ardayda baxayda sanadkan ahayd. Imtixaanka ay Hormuud noogu talagashay oo ah 400 ardayda laga qaybsanayay, insha allah waxaad rajaynaya inaan ku guuleysano. Waa sanadkii saddexaad oo hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay bixinayso deeq waxbarasho oo noocan oo kale. Zakariya Ahmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.